bsmillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu kulan haboon daawadayaal meel kastoo joogtaan kuna soo dhawaada cadad ka mid ah barnaamijkeenii dhallin iyo dhaqan oo aad kula socotaan qeybaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada wasaaradda dhallinta iyo dhaqanka haddii ay noqoto xagga kobcinta iyo horumarinta dhallinyarada iyo sidoo kale dhaqanka oo mar walba dhallinta ee ku xidrhan amase e, door weyn kaga jira isaguna horumarinta dhallinta ama shayga loo haltabinayo dhallinyarta u yahay ee dhaqankuna iyado oo wasaaradda dhallinta iyo dhaqanku ay barnaamijkani kala kaashato golaha raadiyoga iyo telefeisonka jamhuuriyadda jiboti ee r t d haddaba cadadka barnaamijkeenani ayaan isku dultaagaynaa qabkii loo xusay xuskii sanad guurada ciidda qarankeenna oo ay soo agaasiintay wakaalada qaran ee horumarinta dhaqanka oo hoos timaada wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka waxaana xusid mudan in sanadkani uu dalkeennu u dalbaadegay sanad guurada lix iyo afartanaad ee kasoo wareegay xilligii aan qaadanay xornimadeenna macaan haddaba cadadka barnaamijkeennani waxaa inoogu marti ah marwe ubax xuseen buraale oo ah agaasimaha adeegyada ama howlfulinta guud waxaan uga mahad celinayaa ubax sida uga soo jawaabtay e martiqaadka uu barnaamijku u fidiyey iyado oo e, intaanan u gudagelin su-aalahaan ugu, ugu talagalnay mawduuceenna wakaaladda qaran oo dhowaan la asaasay ayaa waxa ay durbo qabatay hawlo oo kala duwan n si guud n agaasimaha guud ayaa noosoo macneeyey n ubax waa agaasimaha n adeegyada guud markaa n ugu horeyn waxaan wax ka weydiin lahaa siaan qadar waxugu ogaano n agaasinkeega iyo n howlaha uu fudiyo iyo qaabka uu u shaqeeyo salaamu calaykum waan dhawahay ibaaq insha allah nalkan maaratay aniga agasimkegani wuxuu ka kooban yahay n afar qeybood markaa qeybta n aihaahiin maaragtay maamulka oo inta badan n administrative layihaaho iyo qeybtii technigada oo farsamah farsamada iyo informatiga iyo n soo hoosgasha iyo qalabeyntii meesha markaa adeegyadaasoo isku tegay oo dhinac walba ayaa weayey ka kooban tahay meesha inshall waa guud ahaan qeybaha ay kakooban tahay haddaba waxaan ognahay in bisha juwin aan u dalbaadegno ciidda qaranimadeenna n sanadku n sanad kastana bishaas dalkeennu uu si weyn u xuso n barnaamijkeenana aan guud ahaan ku eegi doono qaybaha kala duwan ama dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee bisha june n uu sameeyey wakaaladdu ay sameysay n haan ku horeyno xoskii dalbaadega qarankeena gaar ahaanna habeenka taariikhda waddankeenna ee ku suntan ee calanka la saaro oo ah xilli habeenka udhexeeya lix ii labaatanka juun e toddobiyi labaatanka juunna uu soo galayo saqbarhkana calanka la saaro iyado oo maalintaasina dee aanu dalbaaddegno si rasmi ah ciidda qarankeenna munaasibadda iyo n sidaad usoo agaasinteen iyo n sidai u qabsoontay haddii aada

markaa a shici badanna way kasoo qayb galeen aad baana lo logu bogay markaa aaa aada logu abtay fanaaniinta yaryar iyo waaweyn iyo dhent dhesu wada dowladeeniyo dhanna aao maaiaaa loo agaasimo abeenkaas waa habeen habeenada ka duwan oo dadkiina shucuurtoodaa arkeysay ina ka muuqatay si fiicanna waa loosoo abaabulay iyado habeenkaas halka fanaaniin kala duwan ay ku qaadeen heesahoo kala gedisaen n heesihii halkaas waxaa ka dhex muuqatay heesihii hore ee calankeenna mala odran karaa idinka ayaa fanaaniinta u xulay n in halkaasi ay ka qaadeen iyo qaabkaad usoo xulateen heesaha iyo fanaaniintaba

wax dheerigeliya mgtahay hees jadiida iyo hees hore ayaqaanen dareenle wa ala qrbaj fanaanint maraa wada yeedhnay taakeen heesa hore dadkeena ay jecelyiiin dadkeenu ina dib udageystaan ay ee la socdan ina alla inlo eeno waaaa nagala qeybgal maamulaainba aa soo agaasinay ooliska

بالكوارن دتكي قصوى قي بقاتي دت انتلق يا قصوى قي بقاتي ملعوران كرا دتكي نقار سويتشو غي حلق يحورن ماذا والد ده وي مادين رلينتا سدوغا قي بقاتين يا هابين كا درين كا ده

waxa aan qadar isha ku yar dhufanaynaa n xuskii habeenkaas oo ah habeen n taariikh weyn le n iyo sida markan nsanadkan loo xusay oo wakaaladdu iyadoo la kaashanaysaa qaybahaasi kala duwanaya carabka ay ku dhufatay nagaasimuhu sida n xafiiska maayarka magaala madaxda n iyo bulshadii de ka qayb qaadatay ayaan قدر إيش أكو دفعنا نيجو أو هبين كاسي ووتشوجي رئيس الوزراء ها تيموري دا مدن عبد القادر كامل محمد حمناها ها كتر سن حكومة دا حمنا كتر سن حل دبان دا إن ذلك إيه سيدو كلام مسؤولين تا ذلك إيه قاركود يو إيه جود أهم ببلش دا رج بوتي أو ير يوين بقى إن أنا كل هرين يدو إيه هالكاسينا أي كده حموضين إن إيه waalidadii iyagu habeenkaasi goobtaasi u joogay n fanaaniintuna dee halkaa heese kala duwan oo xasuus ah ay ku qaadeen n waxaana ka mid ahaa guud ahaanba fanaaniinta dhallinyarada n hadday noqoto n fanaaniintii dhexe iyadoo sidoo kalena dee ay goobjoog u ahaayeen fanaaniintii hore ee dalka oo ay joogeen qaarkood haddii aan intaa kaga nimaadno xuskaasi ballaadhan iyadoo oo guud ahaanba waddankeena si aada ah looga xusay n golaha raadiogae telfisonka jamhuuriyadda jibuuty erteedeena barnaamijyo kala duwan uo ugu talagalay uu ku maamuuso e bishaasi ee caalanka iyadoon ognahay sidoo kalena wasaaradda dhalinta iyo dhaqanku in ay ku qabato goobaha kale ee hrmarinta xaarumaha horumarinta bulshada n qaybo lagu xusayo n ciidda qarankeenna hadday noqotana ay soo martay n guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee degmooyinka caasimadda n sidoo kalena de gobolada dalka gudihiisa ee si weyn looga xusay n waxaan markan aan u imaneynaa oo sidoo kale bisha jin kusoo beegmay xuska n فادي لا ميزيك أفكى قلال لغو رهده وحفلة صناد لا وميزيك لغو طلع قلال حفلة داسي قام نعيئة صناد كان أعض أحوستين ويوصدو قلال حلقى أعض أقو قباتين ويوصدو أعض أقو قباتين داد معنى النغاسيوس فادي لا ميزيك ورطة سيدة دابا وحايا وصمية صنطاي إنو قفل فنكة شعل بس كان حركو وحايا فادي لا ميزيك لغو وحويان kii <kye> imika bilaabay mm -hmm. iyo kii kusii jiray e iyo kaamigiisu yahayba inay e wada heesaan ama fankaa galaan meesha iska dhex arkiyan weeye oy mm -hmm. maaratay isku soo saarayeen isku tuseeyeen bulshada mm -hmm. An annaguna wale maanta nwaan wada tusay qeybahan ku sheegay qaar maaragtay jecel fankooga inay soo bandhigaan qaar doonayo oo iyagana iisada xiiso ay ka tahay inay mm -hmm fanka kusoo biiraan iyo qaar kusii jirayba mesha wa iskugu yimaadeen aadna waaloo waloo al an u abaabulnay ahayd waana markii uhoreysay mogtahay aan ku sameynay xarunta madadalada saaliinka madadaalada iyo maaweladaamna xarunta wa lola madadaalada saliinka n oo in badandeed dadku ay loobeen mogtahay o haddi generaal marka ay soo galeen

oo prosectionyo logu sameeyo loogu shaashada loogu tuuray ka dhex arkayaan iyagoo meeshai dul jooga oy iska daawadaan iyagoo meesha iska dhex iyaaraya marka taana way si dhiirigelisaydalinyartii mougtahay waxay jeclaadeenba in mar walba xafladdii saaliinkalela yimaado midna wey ahayd oo maanta de dadki waxay heleen

xafladaasi oo dhalinyar badan ay kasoo qeyb qaateen waxaana n hormuud ka ahayd wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka dor imo mumin casowi iyadu u joogtay iyo n hoyooyinkii iyo bulshadii ka qayb qaadatayba n iyo siday u qabsoontay xafladaasi kag nimaadno xafladaasi <muchas> fedlamisiga saaliinka baxa waxaan ognahay inay ahayd goobtii murtida iyo madadaalada run ahaantii dadkeenii hore iyo dee intii soo gaadhay ruwaadihii u dambeeyey ee lagu dhigi jiray xusuus weyn ku leh marka dadka qaar waxay sugaan in saaliinkii dib loo hawlgeliyo oo halkaa lagu dhigo showyadii inkastoo dadku dee casrigu sii durkayo oo rawaayadihii laga sii durkay haddana de fanku ma joogsanayo n idinkana wiyna hoos yimaadaa wakaaladda qaranna n laamaha hoos yimaadduu ka mid yahay may jirtaa qorshe sidaad carabka kusoo dhafatay soo nooleyn a ooada ugu talo gasheenoo marka laga yimaado xafladda fedelamisiga in xaflado kale amba waxyaabo kale oo lagu qaban karo n <ion> hortoodba waxbaa maratay show caynkaas oo kala dhacay oo dhalinyar badan ay isku urursatay anaguna imika <Pokémon> deed imika ahaansi dadkii loogu dheiri geliyo inay hadya eeraal ay soo galaan ama ay mesha maratay ay kadhigtaan meel ay isku isku is isku bandhigi karaan waanufurnay dhalinyartii s ayaa mar dhaweyt waaa dacay starni show dhalinyar badan oo reer jabuuti ay isku urursato nouc walbale

marka had yo jeer aale nu socdaa aehaeeya marka kolba waxaa kolba qoladii u baahatana waan u furnaa meesha sliinka uu furan yahay waana lagu tala jiraa in sa intaayo in ka badan ay isticmaasho ay galaan haddiiladha ma jiraan shuruudo masalan fanaanin waaweyn baa iman karaa showyo nmeele ay ku qabtaan u baahan nmane fanaaniinta dalka sida aad sheegtayn mararka qaar inay fankooda kusoo bandhigaan yacni sharuudo u yaala fanaaniinta halkaas aliinka dooneysa inay fankooda ku bandhigto inay buuxiyaan ay tahay may jirtaa od u dhigteen n ha wade w waxaan ku jirow imiko de waad aad

مالا بدنا قيب قلي وحبذنا وصل وحنا تبنا يموت هاي فينا كني وحبود تبينا يا مركانو وحشاع عيو مركان ذا إن أسود وينه موياني شروطه أنا أجو مات كنا ملاكين وحيسنا رالي قلين كرانا كنا رالي قلين كله نلاقي نرالي قلين ما ن ما نسمعنا إن شاء الله وايد هاي إن هذان اللي معنا مركان إن حارونته حسوس ربك إجا وجوب تاريخي أو حلقة دسي هدف كنا دي جوب تابعه هيد سيدي التاريخ ذي إن لون نوليو أو نلينتا لوجو هل تبيو هل كان محيح عن شرتي أهيد إن مركا إن غوبتا تاسي اغا أو سنة شرتي أو بشي لحد إيه كالهراي لفري يعني لو جوب با إن فريتان كي جبا دل بدقة عيد قرن كنا سنة دول بنا حسي دون إن furitaankeyga ama sanad guuradeeda n bisha juun ee ciidda qarankeena n iyada bishanii june oo sanad jirsatay oo ay xusaysayna sanad guuradeeda n dhaqdhaqaaqyada aad ku qabateen maxaa ka mid ah n ortm goobta ni eega

markaa eega waxa weeyaan inta ay jirto hawlo badan baa ka qabsoomay bilowgii horta markii la furaya waxaa lagu furay in dadkii la baro oo an wa maaratay abaabloo albaabada furan lo yihi marata june bortuvati o kale loo sameeyey oo layidhi maalintaas wa furan tahay cid walo oo soo gala inilibaro siday usoo kala socdeen n marna waxaana lagu sameeyey mutain

ku <cordi> dhibaatoodo maaragtay dhibanayaashi meesha mm -hmm. waxay ku gaadheen oo mm -hmm. kale iyaguna ka joogi kara oo dadkii dib loogu sheegi karo si mm -hmm. maaragtay loo kubciyo mm -hmm. n a Allah, allahuma salla ali muxamed oo mm -hmm. la taabsiin karo de wax qoraal mm -hmm. ku dhigan iyo wax la taaban karo de mm -hmm.

ماشي مكحوجة يعني هو هيسو أنا أوليه جنا هيسو وحكي من اللي يرتوا أذوا يرتوا صح إسكال الله دوايم هادين وبتكي وح لتعبان كرال لتصوص بوجي بك هاكو هايستان لكن ما عرقتين ما ماشي تعلق ولا صوك حينا ولا تصيح تصويرتي ولا تصيح الميدو أركي يا وحيو صح صح سوي مصانة يا

rdayda ugu keena usoo xidhaan si ay kuwanba ugu dhiirigelinan inaguna dawladuna a ugu dhiirigeliso iskuolada daladu waxaa kaloo jira inay kamid yihiin dad waaweyn oo de iska iman kara oo daawan kara ooiyaguma dibad kayimma guda ku jira oo gudaha jooga oo arki kara waxaa jira dad maarata ajaniba oo soo mara iyaguna oo eega oo daawadooyinamas masadana ahayd

kasoo gudubnay lagu qabtay waxaa lagu qabtay kulamada waxaaba qabtayba n doctero ka socda jaamacaddeena oo qoraayana qoraayana a ayaa yimaada yaimiday markaase dhalinyartii meesha joogtay wa wayig wa ka sheekeynayaan marka taarihdii wadanka marka inta badan waxaa aad u xiiseynaya

ngumaysigu heesahan waxa loogu qaadi jiray heestani waxay ku dhalatay ay sarbeebtii lagu sheegayy loo lahaa heestan cultural baa maarataadhanka dhaqanka soo galasa way tahay n markaan haddaanu imaadno maktabad weyn baa jirta n iyadoon oran karno dee degmadii belbelana dhinac aada baa loo belaadhiyey haddii loo dhoweeyey aqoontii

oo laidhii kaalaya n eegto oo si waxaad uga baratiin markaa berika maalin waxaa dhici karta inay dib isku wada yimaadiin ay isqoraan qaar badanoo waxaa jira aanan ogeynba oo meelo kale oo maktabado kale oo de magaalada sgayaal iskaga xidan marka taana waxay noqas gubaabin iyaga in lagu tuso mid baabadeedyihin kaalay akana soo mara ciyaalka jaamacadduna aad ba ugu badan yihiinwna u dhowdahay meelo ay cashirkooga ku xafidaan meelo ay maaratay uga bqy wa ku qorin karaan wax ku ku darsi karaan wuxuugo dhan ayay meesha u furtay ay maktabaduna leedahay iyaguna maaratay faaiidu intaasa ka helayaan

إن دي سو أكل الله دكان السنة والبدي أنت مشغول سين هاي مو كم مشغول سين هاي وهلا يا مركا وحويان شو يجيبه في عن سكنه

بعد كرم بليدي قرن واحد كده ينتين قف والبع وكده وكده مغضة قف كلا ورجل بتيه يحب إنه وين قرطه ومشي ساعته ويمكره ويتهاي إن كيد إن أرشيف كده شيء تاي كيد قرنا سو إن وحلا وحي ما عرف تاي مركان إن, كا... إن... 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 قارنة... إن... ما

وكيدي نو يالا موتاي قفكي يمانيا ويديني يمشي والله شاغيا حلو ناس هاي الله قال صابا دوتي ما حدو انا صاحي واحد وحكا لي كريا كيد كبير يا عين كاها اي نوكا كرو صار تاسي كيد كاسين هاي نوكو في ديني صا ان مردو ويتونا الى تضباد ان سنة هيدو دو بشي بشا من بكا جون وحل حسيبا تاريخ ديدا بشا سقال كيجا الواحد شرا أنا معلم تجودي ومعلم

قيمي صدح ويل بكو ليستي صدح دي ويل وحي قاتن هل يدو أي كو مركات تاسيب وحي دليار تاني مكا كسو قيب جا شكو وكالي وقو ديري قلي كارتا هدو أي أوران كران وحاس هل نليسين أي وحبات شري دي هنك قيب جلنو مركا وحاد دعي كارتا إني يال كي يسكو تحلو تشيان إني برتان زي إلاي مكا نرشي با نقاط طيبا وديار كي أنا مركات تلفزيون ندا هدو كا يارا ها وحال لغو ديها

banaogen s way tahay n haddaba ururadaa sida abaad carabka kusoo dhafatay iyo n kuwo kalaba ha noqoto ama kuwa dalka ama heer caalami ha noqoto may jiraan n dhaqdhaqaaqyo aada iska kaashateen oo aada isla qabateen marka loo eego de bibliothega n arshiifku arshiifka imika imik iminku wadaa waana lagu jiraa isaga oo oh, waatan dee imika hmm. laamba qaadaye la wadaba hmm. allamsala maxamed hmm. isagu aada bu aad isagu de ima waxaa lagu jira waa hawshiis hmm. waxay tahay hmm. in imika horta n hmm. la a, la meeleeyo oo hmm. lasoo hmm. la urursado hmm. marka qaybtii ururkaaba weli lagu jiraa hmm. iyo meeleyntii intii hmm. inti aan markaa ururnen haynay hmm. na wa nagan dee bandhigayna hmm. kaalayanalehebo dadkiina hmm. ay u

i intan marka imika lasoo wado nin waliba inta uu ka joogaa la eegaya marka hadhow tole waa la qiimayn qiimayntaas hadde yagina mid waliba iska dhexarki doona qaybta u kaga jiro uu kagana ala garayo masraxyada insha allah way tahay n haddaba marka loo eego waa laamo isku wada xiran sida imika qeybtii murtida saaliinka oo dib aada muudan usoo nooleysay wakaaladdu n qaybta n cinematografiiga oo iyaduna n qeybtii masraxiyadda ah no iyo qaybaha n iyo ega oo iyaduna dalkii taarikhiga ah oo lafterkeeda aflaan laga sameyni karo sida aada carabka kusoo dhufatay oo ay ka sameeyeen sheeko ay ka sameeyeen gaqdekoodkoa marka n laamaha mustaqbalka n ma ku tali jirtaan n si isku xidhan in aad u wada shaqaysiisaan ama n qorshaha inii yaalla eeaada kusii horu marinaysiin shaqadooda n waxma nooga sheegi kartaa n laamahani kolkaoga horeba markii layskuu keenayba wakaaladda ayaba asalkoogaba isku xidhan yihiin هنا كلب حسنين كلب حسنين اه مركا مركا صومك بشي جون يعني جون ما كشي كاين صومها انت بشا جون مد ولبا قايبت ان المسرحيه دنا سيما تاكل فيو انت تم دبي كو سميساي ان ان فيلن حلكي ما عرفتي مد بعدا يو يو كيتكا انت ودخايس واحد جيره سال وين m al meel wayno lagugutalagalay hoolkan waynaa conferenceka a auditoriumka kaasay yo wadam fildimaanteedii k ku samaysatay ay ku tustay marka mar walba waa laisku xidhay xidhnaashaaasna mar walbau jirayaa waana isku xidnaan doonaan tahay n gebagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay n maxaad kusoo gabagabayni lahayd

war bulshada oo dhan oo wax maratay n shacabkeena wada leeyahay meesha oo wax la wada leeyahay marka waxaan kugabaabin lahaa in ay yimaadiin ay bartaan taariikhdooda a xusuus reeb yeeshaan y ka ka qaadaana jiilasha dambe ay usii tabin karaananku shurd meyaay wax shuruud oo eryaaya marka n shacabkeena ma jirto

magaaladii intay tegi lahaayeen uga soo dhawaada oy ubadadii keentaan ay kaga nafisaan ubadadii ay iska dhigaan marka iyagii baa ka helay moogtahay meeshaas

ay taarikhdooda gartaan madbacaddani ay u furan tahay ay wax ka ogaan karaan madbacadan waaa madbacadda qaranka loo yidhi waxaan muhiimadda la saaraa ama ma ama lahormariyaa inuu qoraa wadaniyo are jabuuti ahaado ama waxa lagu qoray ama lagu qoray jabuuti ama lagu qoray jabuuti wadankiina in ay hortaba

adiga oo macno na badan naga siiyey hadday noqoto dhaqdhaqaaqyada n bishaa si n jauin ee wakaaladda qaran ayaa qabatay oo qeyb weyn ay ka tahay munaasibadda xuska ciidda qarankeenna oo si ballaadan ay usoo qabanqaabisay iyo hadday noqotoba n waxqabadka iyo n guud ahaanba qeybaha kala duwan ee isku xiran xambaarsana n taariikhda iyo dhaqankeenna oo ishuwan xambaarsan n dabcan waana laba aan kala maarmeyn oo waa sooyaalka dhaqankeennuna waa taariikhde noo gaaro sooyaala n geyigeenu n dhibta iyo tacdiibtii uu soo maray oo raadkeedii la reebay oo dhalinyarta loo haltabinayo n iyadna waa qeyb kamid ah taariikhdiina oo kulaiba si silsilad ah ayaa ay iskugu xidrhan yihiin waxaanan dhalinyarta markastee n ku bogaadineynaa iyo waalidkoode ka mas-uul ah n ubadkiisa in goobahaasi ay taariikh ahaan u geeyaan wadaniyadda ubadkooda ku baraarujiyaan uguna filan tahay dee goobahaas sida eego oo kale n tacliintiiyo taariikhdiina ugu filan tahay n maktabadda qaranka oo ay booqdaan oo buugta halkaasi taallana ay arkaan ama waalidku n u akhriyo iyo eh, sidoo kalenaan odrani karno qeyb weyn ayay eh, ka noqotay ixdan lix iyo afartan kaa sano xornimadeena haysano in tallaabooyinka eh, la qaaday ay yihiina tallaabooyin aad u ballaaran oo belbela ay noqotay iyado oo dee sida eegayna ha xasuusinayso halkaa baaraashka uu ku joogay oo dadkana halkaasi eh, lagu dhibi jiray maantana saddexda degmo ee caasimaddu ay ka kooban tahay ay degmo kamid ah ay tahay eh, degmada belbela lagana sameeyey maktabadaasi qaranka ee aadka u ballaaran eh, una quruxda badan sidoo kale jaamacaddii ay ku dhowdahay n uh, dhalinyarta uh, degan degmadaasi belbelana waxbarashadoodii halkaa logu geeyey iyo wixii ay adeeg u baahnaayeen oo idil n uh, qeyb weyna an odhan karno waxay ka tahay horumarta horumarka xagga waxbarasho xagga magaaliinta iyo n xagga n qeybaha kala duwan ee kobcinta dhaqaalaha iyo dhaqankeennaba oo isku wada xidrhan ba ha noqoto n mar kale aad ayaan ugu mahad celinayaa marwo uba xuseen buraale oo ah agaasimaha adeegyada guud ee wakaaladda qaran ee horumarinta dhaqanka sidoo kale waxaan u um mahad celinayaa farsamo yaqaanada codadka iyo sawirada isu keen gudbinayay annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo ammaana allah asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu